kulan warbaahineedkan sida wadajirka ay u qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland iyo qayb ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa ahaa kulan ay kaga hadlayeen heshiis iyo safkarad laga gaaray laba telefishan oo ka mid ah telefishanada madaxa banaan ee ka howlgala Soomaaliland oo dhawaan xukuumadda Soomaaliland ay xidhan waxaan masuuliyiintani sheegeen in labadaasi telefishan ay xidhnaa ee kala ahaa Horyaal TV iyo waliba Aerial TV ay safgarad iyo heshiis rasmi ah ka gaareen madaxda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland iyo qayb ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliland waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay kulankii ay qaateen madaxdan iyo waliba qaybaha warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliland madaxda telefishanada xidhnaa ee Horyaal TV iyo waliba Aerial TV waxaana sheegeen iyagoo raali gelin ka bixiyay qaladaad ay sheegeen inay galeen oo loo xidhay isla markaasina ay sheegeen in wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ay si rasmi ah ula shaqeyn doonaan isla markaasina iska ilaalin doonaan qaladaad dambe oo warbaahintoodu ay gasho waxaana ka mid ah hadaladoodii anigoo ah gudoomiyihii telefishinka madaxa banaan ee Horyaal 24 TV oo ka mid ah labadii telefishin ee xayirnaa muddooyin ku dambeeyay waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in labadii TV la fasaxay oo aanu halkan saaka lagu dhameystiray horeen waxaan u mahadcelinayaa dadkii hawsha ka qayb galay si xil qaamay aan ka fariisan muddadii ay TV-yadaas xayirnaayeen sidii xayiraada looga qaadi lahaa TV-yadaas waxa dadka horeeyay oo aanu mahadnaqayaa ururka saxaafadda Soomaaliland Soolja ururka telefishinada Soomaaliland deebida kale madaxda kala duwan ee dowladda qaar ka mid ah oo ay ku yihiin wasiirada gaadiidka iyo arrimaha gudaha waxaa dabcan aanu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye oo halkan garabkayga taagan oo raantii aqbalay ergadii iyo odaynimadii loola tagay intaa marka laga yimaado waxaan jecelahay inaan iyadana fursadan uga faa'iideysto dadka reer Soomaaliland iyo daawadayaasha Horyaal TV meel ay joogaanba laga yaabo inay khaladaad dhacay dhibteen bilaad baan noo bashar baan noo khalad naga dhici kara haddii dhibtay wax ka tabatay ama na dhaliishay u aragtay inaan u gafgalay bashar baan noo khaldami kara raali gelin baan ka bixinaynaa arrinta inaan laba kelmado oo qura halkan ka yiraaho marka hore ilaahay baa ayaa iska mahad ilaahay baa mahadle maanta kilifay in aanu dib ugu soo noqono ama nalaga qaado xayiraadii telefishinada haysatay waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ururka telefishinada madaxa banaan ee Soomaaliland ee SIBA oo arintan si weyn isugu xilqaamay sidii ay afgarad nooga dhalin lahaayeen annaga iyo wasaaradda warfaafinta wax kala tirsanay waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo imika dhinacayga taagan oo isaguna ergadii aqbalay in aan arintii lagu dhameeyo si suxliya iyo is-afgarad waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaanu si u wada shaqeyno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aan wada ilaalino waxaan doonayaa inaan halkan sidii walaalkaysay sheegay aanu ka bixino wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta lagu haysatay ama qaranka dadka kaleba nagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay inaanu raaligelin ka bixino aanaanu iska ilaalin doono insha allah wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay sharciga ayaanu raacaynaa idinkuna sharciga ha ka tallaabsanine isaguna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa oo ah haday TV tahay haday jiraa tahay iyo haddii ay muxuu ahaa social media dad ka shaqeeyaba tahay qaran 82 jirsada weynu maanta ayuu hagaynaa inuu hoggaaminaynaa waxaan u maleynayaa hoggaanku annaga uu xilka naga masaaray uu naga wada saaran yahay inaanu wada dhowro oo aynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa inooga baahan yahay waxa la subag weel ku daatay sinoma xumaado way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftooda in qaladaad ka dhaceen waana taanu ka heshiinay maanta iyaga uulma ahee in alayntii TV ka shaqeynaysay Soomaaliland aanu maanta kala saxeexanay in la dhowro inta xeerka saxaafadu soo baxayo qodobada iyaga ah
oo qodobo isfahma oo nu wada saahnay waxaan ka codsanayaa inaad taa ku dhaqantaan ilaalisaan aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay loo soo dhintay loo soo dhibaatooday inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaraya islaas ay noobalana saasay heshiis ku nahay saasaan idin kula shaqeynaynaa idinku joogsamayno idinku gurmayno waanu idin kobcinaynaa labadii TV ee muxuu ahaa ee aanu saaray baanka ee xakiinayna waa fasaxan yihiin waa inta aanu gaarsiinno uun qoraalka iyaga hay'adaha ay aanu gacanta u gelinay ilaanaga gacanta u gelinay inta aanu kulayday way iska dhamaanay ilaa garabta hadda warqadii saxay hadii la yiraahdo hal maqlo way fasaxan yihiin TV-yadaasi runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulanka maanta halkan ka dhacay ee uu qabtay wasiirka warfaafinta oo dhammaanba warbaahinta somaliland qaranka somaliland halkan isugu timi iyadoo ujeedadeedu ay tahay in wax layskaga ogaado lana fasaxo labadii TV ee ayaamahan xayiraadu saaray laguna kala qaato waajibaad dastuuri ah oo lagu wada dhaqmo sidaynu ognahay saxaafaddu waxay ka mid tahay halbowlaha somaliland ee horumarka dalka ka shaqeeya waxay kaloo noqon kartaa waxyeelada ugu weyn ee qaranka waxyeeli kara sidaa aa maanta ku ballanteen idinka iyo wasiirku waxaan rajaynayaa inay sidaa haddii ilaahay ka dhigoto ay noqoto aan noqotaan kuwii dalkan iyo qarankan wax u tarayey waxyeeliyey aydaan noqonin waxaan kaloo ku faraxsanahay sida waafiga ah ee ay uga hadleen labadii mas-uul una ballan qaadeen inay maxamed cumar daariq isr tv hargeysa